laba kiis oo anagu aanu qabanay labada kiisba waxaan u raacnay habraacyadaas. Shir warbaahineedkan guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka magaalada Muqdisho ay ugu qabteen warbaahinta ayay kaga hadleen arrimo dhowr ah oo ay ka mid yihiin kuraasta dacwadooda la horkeenay qaarkoodna ay sii fasaxeen, halka kuwa kalena ay sheegeen in lagu celinayo doorashadooda. Guddoomiyaha guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka dalka Xuseen Maxamed Maxamuud ayaa sheegay in kiisaskaasi kuraasta qaarkood ay socdeen baaritaanadooda bulshada Soomaaliyeed ay dhegahooda ku dhacayeen waxyaabo aan habooneyn. Guddiga ayaana baaq u diray midowga mucaaradka dalka, kuwaasi oo xilligan u tartamaya jagada madaxweynaha Soomaaliya, waxaana ay ugu baaqeen inay joojiyaan waxyaabaha kala fogeynaya bulshada Soomaaliyeed. Dhinaca kalena waxa ay tilmaameen in cadaadisyo kala duwan ay kaga imaanayaan dhinacyo kale oo ka baxsan midowga mucaaradka, waxaana iyagana dhankooda ay ka dalbadeen inay joojiyaan si dalka loo gaarsiiyo doorasho xor iyo xalaala, islamarkaana ay ku wada qanacsan yihiin dhinacyada isku haya siyaasadda Soomaaliya. Intii uu socday kiiskaasi, wax badan baad moodaysay in mujtamaca la marin habaabinayay, been lagu shubayay, labahaa guddida xalinta khilaafaadka doorashooyinka meel kale wax looga yeelinaya. Ummadda waxaan u caddaynayaa annaga kooxina ma leh, ciidanana ma leh, nidaam gaara uma adeegayno, koox gaara uma adeegayno. Annagu waxaan u adeegaynaa waxa weeyaan kala saarista xildhibaanada ama musharaxiinta ku tartamaya ee qaarkood ku qancin waaya natiijada kursiga ka soo baxda. Waa kuwa aanu rabno inaanu xaq ku kala saarno, waa kuwa aanu rabno inaanu habraacyada iyo nidaamyada noo yaalla ku kala saarno, waana kuwa mustaqbalka noqonaya hogaamiyeyaasha bulshadeen. Waxaan halkan jecelahay inaan kala hadlo dad midowga musharaxiinta hogaamiyeyaashooda oo ah hogaamiyeyaashii berrito, waa hogaamiyeyaal aanu jecelahay, laakiin inta badan iyagoo annaga waxba la weydiin qaraarada aanu qaadanayno cillo kama la awaala. Niman kale waxaan u leenahay iyo hogaamiyeyaashii berri baa tihiin, hogaamiyeyaal aanu jecelahay baa tihiin, hogaamiyeyaal aanu qalbigay ku haynaa tihiin. Wax ummaddan kala fogeynaya aad iyo aad uga durka. Waxaan rabtaa inaad ka hadashaanna noo kaalaya ee annaga nakhusiyaya, annaga idinka qarcina intaydan bulshada waxba u sheegin, ayaan iyagana intaasaan kula dardaarmaya. Markasta oo aanu kiisaska noocaas soo qabano, bareeshar way iska jiraya, bareeshar fara badan oo aan haystaa waa jiraya oo nagaga iman kara meelo kala duwan. Waxaanu jecelnahay meelahaana inay bareesharka naga daayaan oo hawsha ay iyagu noo igmadeen, ee iyagu noo tala saarteen, oo aanu weliba ku hogaamiyeyno iyagu habraacyadii ay saxeexeen ee ay dejiyeen inaan ugu ixtiraaman baan qolyahaana ugu baaqaynaa. Cumar Guxurbaynta City. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso, keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeena Facebook ama aad subscribe dhahdo channelkeena YouTube adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. La jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya.